أبا هليدي لوغا شكسنا إن حفصو أي أفضوبتي إيا ننكي وليبا سيدو إيشاكي سكريا لقمان ساحيب كلاقها إسلا قبطان إن أفضوبك إشرقولك كدن بيسي لابا ذيبا وال إسلا ساقبتي الحمد لله دهورتا هادي كلية واحد من دادكي كل لقطة لها إيا سومالي دهها إيا برقرام كان سوماليغا يي سيدي لوغو ساقا قبلها هادي قبطان ها أمالينين قبر كلاو عصوة مالك لكتميده واتي مركي حفص الدكان كأي كسو بعيسي أفكو أوحرنا الدبسي عطي ساحي بدنا يا حاين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتهن شعبك الصوماليات ميل والبو أدوك أدك جوكتان نبت قلية إيان حريس دوشي نها أهاتو ولكن عبد الله مع الحسين اسكسو نقط أركتو ونكسن وعيسى إيا فرحد قوني ألي ولبا وحايقلا صعوتان شانل كانيغا قروح ذا قويس كتو ايه وليبا بيشكا فيسبوك ايه اسلا قروح ذا قويس كتو وحي فرحاد اه او دي لتاقيد اه او كبدبادر اه هايقولا يابينا وفرحاد دا قيب كميد موقتها هايقولا يابينا اين والا ليال ما انتا وحان دونا يا اينان اذن لو ذاقو حفصو محمد لقمان قبدي اد اوايدين انتا لا افضو بتاي شانتا مليان العقتا كيان كا لصوعو تصدي ان مدح فرشا اهان لو ديبو gabadhii lagu tuhmayay ay tuhun sanaha koobaad ahayd saaxiibadan ay ahaayeen qudarta iyo lacagta ganacsiga isaga jiray 300 oo kun oo lacagta Kenya ah una dhigato ilaa 3000 oo dollar sida maxamed luqmaan oo aabihii dhalay xafsadii la soo badbaadiyay uu sheegayna ay la jirtay in maanta gacanta lagu soo dhigay waliba ayada kaliya lama soo qabane waxa la la soo qabtay ninkii ugu weynaa ee afduubka isaga laftirkiisu ku lugta lahaa labadii qofood ba maanta waa la soo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay ilaahay baana mahadda iska leh second dadka Soomaaliyeed ee mar walbaaba gabadhaas dhibanaha ah la daba taagnaa ducada iyo faatixada ayay mahadii u sugnatay marka saddexaadna ciidamada amaanka dalka Kenya ayagu gacan baaxad leh ka geystay soo qabashada gabadhaas ka dambeysay afduubka Xafsa Maxamed Luqmaan ayaa iyagana aan halkan uga mahadcelinaya haddaba walaalayaal Xafsa markii la afduubtay waad ogaadeen historyga kulli social media u dhaxyaala idin kula laaban maayo waqti badanna idin kaga lumin maayo gabadhan waxa lagu kaxeeyay abaayo bakhaar aniga aan leeyahay rabaa inaan ku soo tuso halkaas baan alaabteena ku keedsanaynaa inakeen iyo haye halkii markii la geeyayna intii ay salaada ku jirtay gabadhii kala dustay isla markiiba laba nin baa ugu yimid sidii baa gabadhii lagu afduubtay oo fuusto biya ah oo laakiin markaa Faaruq ahayd madaxa loo geliyay ku dhawaad 45 daqiiqana halka ay ku jirtay inta badan dadku waxay isweydiinayeen war labadan gabdhood maadaama ay israaceen hadii tan la helay kale maxaa loo heli lahayd dadku isma aanay weydiin actionka ah gabadhan iyada laftirkeedu sida ciidamadu ay sheegeen macnaha wax weyn dambabaariyaasha Kenya ay sheegeen in iyadu laftirkeeda ay ku lug lahayd oo ay ka dambeysay afduubkan gabadhan Xafsa ah anigu markii ugu horeysay muuqaalka aan soo duubayay baan sheegay oo dhahay 99% gabadhaas baa la tuhunsan yahay in ay ka dambeysay afduubka gabadhan waayo afka u xirnaa markiiba nin gadaal fadhiyay ay gadaal u eegaysay waa la soo raaco gabadha sidiiba lagu afduubtay haddaba gabadhii waa la soo qabtay xaggee lagu soo qabtay Xafsadan waxaa lagu sheegay da'deedu in ay tahay 20 sano jir Xafsa Cabdi baa la yiraahdaa 20 sano jir inay tahay ayaa lagu sheegay da'deeda waa sawirka idin muuqda ninka afduubka kala dambeeyayna magaciisa waxaa la yiraahdaa Jackson Njogu Allah magaciisa waa 24 sano jir jabsaday waa ninka idin muuqdo waana ninka ugu weyn dadka wax afduubta ee gabdhaha Soomaaliyeed sida gaarka ah u bartilmaameedsanaya iyo wiilashaba waxaa lagu leeyahay Xafsa Cabdi oo 20 sano jir ah oo iyadu macnaha waxa weeyaan shir qooshay Xafsa Maxamed Luqmaan shir qooshay ay ninkan Jackson Njogu la yiraahdo magaciisu ma Chinese ba bala ku aragtay magaciisu ma Chinese ba Njogu Allah Njogu magaciisa waa 20 sano jir Xafsadan haddeertaan la soo qabtay ninkaasba in ay wada deganaayeen lodge magaciisa la yiraahdo Crystal View Lodge ay markaa wada deganaayeen waliba waxay deganaayeen qolka 8aad
قولك السديدات بدكناين إسكما أني ورقبين ويعبسانين سيد عيد ماذا نبض إلى لنتو أي بيش كذا رسمي أي قصة قرآن معناها وحويان أن ويعبسانين أو مركها ويدروجسناين مركي ماشي لو قلت جيي لكن ويل كان يقبض عن شعيل بابا كده حيي أو كريستال فيو لوج هوتيل يرادو أي بود الدجناينو هل كاس بيكود عوينين هذا ما هو حكلاته حسيد مضن حفصة أنتي أفضوب كلوهي استي حفصة محمد لغمان ما كان الله يا حفصة إن كلامها الله ماذا قبل أسكو حفصة الله لكن حفصة عبدي هي حفصة محمد بيكليين تنهدرت على السوق بتي إنك توجا هوتيل كلد الجند للسوق بتي حفصة عبدي بالله وكو إلا بنت سنة جر جبصتي موقع كذا واركيسان تكلنا وحل إلى ذا حفصة محمد لقمان أيضا هو صدق إلا بنت سنة جر سك استبى مركا إن حفصة أنا مركا محمد لقمان تا اللي سوبت بهذي أي أفضوب كلوه يستي أنتي أفضوب كأي كم مغنيت أكون كذا وحل جلب بحي لحب قل إيه كنتم كن قل عقت كيني من ذا أو كاشة ونرد جنتو لح كن إيه شم بقل قل عقت دولار كمريكا كع وحنا لب حال قلي هاي تشاكسون نجوجو أو أه نينكا إن أفضوب كان يسوق دتك أجو وين أه إيه حفصة عبدي أو كو إلى سنة جرى قبر الصوم عليها بأكون كاس لعقت كلب حي لعقت جارس اللي حدا يكون إيو إيه محي إيه توشنت بقولي دولار حضبة لبدي قفط قعنت أيه لجو صور دقي إذا ماذا أمانك أيه هدرتان قعنت كواعي وحن إذا إيشي جاي أو مقال كان إذا كله وذا جاي لازم أفضوب كان كذا أي حافظ الصوم على ذو أي أبداً تهي السلي لجونا برتل ما مد سنة أيه قبلها أي ولش الصوم عليها إن أي كل جليهن دت صوم عليها كوه هذا وصوب حضي حفصة بنانك أي تعلى حفصة عبدي أنك الله بنانك أي تعلى أوكي وحل وجود بجرا مركا نكاس إن جاكسون الله أيه يصور كيسو إذا المقدار أفضوب ياشا نكو أجوينه أي حفصة أو قعيري ساعة أو دتك الصوماليات يدو أصوات دبتو وحكوص على ورئيسي ورئيسي قاوحا اللقوة يدين دونا أفضوب كان يا إذن كلاشاقية أو رقة أو الصوماليات أما الدولة دا كجران أو سردونا درعة الصوماليات أو الدولة دا كينيا أو الشاقية هنقضان أما ييسان نقون إيه دات الصوماليات أو رقة يا أفضوب كان إذن كلاجرو سؤالة أيا كوص على اللقوة يدين يا qaybta dambi baarista waa albaab aan la garaacin albaabada aan la gargaraacin way DCI baa la yiraahdaa albaabada lama gargaraaco qoliyahaas hadda gacanta ku hayo oo wareysigii ee ku hayo waa alxamdulillaah hadii maanta la helay wadiiqadii loo mari lahaa dadkii kulugta lahaa afduubka loo geysanaayo ama lagu bartilmaameysanaayo dadka Soomaaliyeed ee marka lagu tuhmayo in jeebkooda xoogaha yar oo shilimaada ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo dad aniga waliba si gaar ah ila soo xiriiray ba jiray oo dhahay Cabdallo maxaa u dhahaysa gabadhan afduubka lug bay ku leedahay maxay u dhahaysa dad dhahay ba jiro oo aniga si gaar ah ila soo hadlo rag iyo dumar ba ka kooban aaba maxamed luqmaan oo xafsa maxamed luqmaan tii la soo badbaadiyay aabaheed aha ba cadeeyo sheegay in gabadhaasu ay ka dambeysay afduubka xafsa maxamed luqmaan lacag bayna kula had buu yiri gabadhaydu gabadhaas markii ay pressure ku saarto tiri lacagtii baan u baahanahay lacagtii xisaabtii aan xisaabtano baa wixii tiri walaalay bal meel aniga aan leeyahay baan ku geenayaa inakeen sidii bani gabadhi ku baxsatay oo maanta gacanta lagu soo dhigay ugu dambeyntii aan 650,000 oo lacagta Kenya money ana account-keeda way kala baxeen haddana gabadhi sidii baa lagu soo qabtay falillahi alhamdu wa lahu shukru wa ilayhi almasir ducooyinka dadka Soomaaliyeed sida ayuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala inoogu ajiibay isla markaasina waxaan isleeyahay waa wadiiqooyinkii lagu soo afjari lahaa afduubayaasha dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Kenyankaaba ee macnaha waxa weeyaan sida gaarka u bartilmaameedsanay oo dhibaatada inta leeg ee u geystay hadaba waxa xusid mudan ee maxay eeto beeshkan ay leeyihiin DCI-du ay leeyihiin dad badan oo Kenyan ah ayaa comment aan ka bixinayay commentyadaas dadka qaarkood waxay dhahayeen oo waliba Kenyan ah real we song aan ilaa raadu wuxuu leeyahay Soomaalidu waa inay raali gelin ka bixiyaan dadka Kenyanka ay ku aflagaadeenayaan baraha bulshada isla markaasina ay lahaayeen Kenya haday umadanadi dadkanagii ay laaneeso siyaasiyintanadi ay kala dilayso haddana waxay ugu dartay shacabki Soomaaliyeed inay afduubtaan iyo erayo qadaf ah oo dadka ama shacabka Soomaaliyeed ama qaar baraha bulshada isticmaala xaqooda nooga iman jiray waa inay maanta ka raali geliyaan oo ay yiraahdaan naga raali noqdo waa idinku qaldanay aad iyo aad ba macnaha waxa weeyaan
aan dadku ay uga soo falceliyeen walow in badan oo kamid dadkaasi ay ciidamada Kenyaanka ee Sirdoonka iyo kuwa dambe baarista ay aad ugu mahadcelinayeen kuna amarayeen dabcan in ay soo afjari doonaan nimanka afduubayaasha ee sida gaarka ah shacabka waxba aan galabsan aan u bartilmaameedsanaya si kastaba waa farxad aad u weyn waxaan la qaybsanaynaa farxadaas dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya oo labadii week ama saddexdii week ee u dambeeyay wadna kurkur iyo waliba walwal aad u badan ka qabay in dhibaatooyinka ayaga laftirkooda ay la soo diristo hambalye ayaa idin leenahay shacabka Soomaaliyeed waxa isleeyahay 45% konton ma gaarsiisnee kurbadii waa idin ka faa'iidantay laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala wiilka iyo gabadha la soo qabtay hadirtaan loona soo qabtay afduubkan gabadhan Xafsa Maxamed Luqmaan ah afduubkii uu geysteen loo soo qabtay in ay warbixino badan dhiibi doonaan isla markaasina ay banaanka keeni doonaan dad fara badan oo aan isleeyahay afduubka dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Kenyaanka ah loo geysanayaba way ku lug lahaayeen oo waliba rag ah ayaan ka hadlayaa dumar waaba la soo helay Xafsa Cabdi waatana Mombasa gabar kale ayaa ku xirneed oo maxkamad ay ku socotay oo ayada laftirkeeda ee lagu tuhmayay gabar kale oo macnaha waxa weeyaan ee Mombasa agteeda eriyadeeda lagu waayay markii dambana meedkeeda la helay inay ku lug lahayd ama ay ka dambeysay lagu tuhmay soo marka way soo afjarmaysaa sheekadan idinku ducada wada dadaalkana wada Sheikh Maxamed Cabdi Umal oo runtii isaga laftirkiisu ayaa dhaweeyta ka hadlay waxa uu sheegay dayacan faraha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu bartilmaameedsanayo walow ragna ay ku jiraan dayacan gabdhuhu inay iyagu isbadeen oo meelo aanan la geli karin oo rag hubaysan ba ay ka cabsadaan ayagu ay caadi isaga dhexmaraan tuktuktan iyo mootooyinka la raacaya laftirkoodu inay ka waantoobaan gabdhaha Soomaaliyeed aad baa loogu baahan yahay maxay yeelay nin macnaha waxa weyn wuxuu yahay aadan garanayn oo baasha xiran ee mootadiisii raacday waxba laga yaabaa laba luq markuu kaala baxo inuu kula fakadaba naftaadii baa la cabsanaysaa ma digi karto meeshii kama boodi kartid duurku rabo iyo meeshii rabo ku geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed taana waa inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan in badan oo kamidana nafahooda iyo kuwa walaalodoodba ay kaga taxadaraan sidii ay ku badbaadin lahaayeen biidnillaahi alkarim Sheikh Maxamed Cabdumal sidoo kale waxa uu sheegay gabadha Soomaaliya ayadoo qurux badan ba haddana waxay ku sii darsatay make up hadda gabar qurux badan oo make up sii marsatay waa qurux qurux lagu daray dhakafaar waa dhakafaar waxay ku sii darsatay haddana way isarfinaysaa waa dhakafaar kale marka nin xayiraan ah oo aan shilin heen oo mooto u fuushay ama taxi u gashay maxaa ka filan kartaa wuxuu yahay in aadan garinin marka taa wax la iska weydiiyo malahane gabdhow idinku is ilaaliya lugtiina meesha aad dhigaysaan ka taxadara dadka ganacsiga idinkugu soo gabanayo ama alaab noo dalba ama alaab baan order baa idinka dalbanayna ama saan baa idin yeelina idin dhahay laftirkooda ka taxadara meelaha aad kula ballamaysaan ama meelaha idinkugu imaanayaan laftirkeeda iska fiiri oo ka feejignaada aad baan u mahadsantihiin waa idin mahadcelinayaa mar kale ducooyinkiinii dhammaanteenba dadka Soomaaliyeed ducooyinkaniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalay dadkii Soomaaliyeed ee kurbada ku noolaana waxaan aaminsanahay hadda inay kurbadii si ayra uga sii feedmayso maadaama la helay wadiiqooyinkii loo mari lahaa ama jiraanjirtii ugu horreysay lagu fuulayay in lagu soo afjaro dadka afduubayaasha ee dadka Soomaalida iyo dadka kaleba dhibaatada baaxadda leh ku hayay isbuucyadii ugu dambeeyay ee la soo dhaafay wareysigaas kulay markuu u dhamaado ciidamada Sirdoonka waxay la wadaagi doonaan saxaafadda wixii laga yeeli lahaa dadka iyo macnaha waxa weeyaan wixii waro ka soo baxa insha Allah ta'ala anaguna halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haduu rabbi ilaahay ka noqdo oo laakiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo faraxsan oo idinla sidaas si nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.